Rahanti qasadaani marka ee lagu soo post gareeyay New York Post iyo Daily Post in oo ninkaani oo gabadhiisi oo dilay taas waliba waxay ku furtay file hore oo markii oo meesha oo boxing-ka dhexdeeda ah ninkii ay wada dheelayeen oo dhintay la xiray markaasaanoo lagu soo xiray just waxay ahayd deel dee ninkaana saa way qorneyd waayo dad waxaa jira meesha boxing-ka lagu dheelayo ee feerka lagu dhexcaya ee boxing-ka dhexdeeda dad baa dhinta labada qof ee isla dheela midaa dhinto mararka qaar oo qaar baa halkaas nafta lagaga jiidaa oo qadartiina ay tahay ninkaa laakiin faylkii labaad ayaa ku soo furmay marka bal ra'yigaagana saa u aragtay commentiga iigu reeb dhammaysana saa u fahmay insha allah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu isku soo noqod wanaagsan walaalladeyda waan u walaashin hodanay jaalka adiga daawanaysid waa meesha iyaga baratay hoda online haddaad nagu cusubtay soo dhawgaama furan subscribe nagu dhiirigeli saar subscribe free maahan oo dad waxaa jira idaawada subscribe na saarin 100% marka iska saar insha allah ilaa khayr idin siiyo like na saar like fara badan iska saar free maahan oo saar like siin share garay family asxaabtaada la wadaagsay uga mid noqdaan hodan family maanta waxaan isku joognaa laba wadan America iyo Masar labadaba waa joognaa kawaramahe labadaba hana laga soo dhaweeyay okay run ahaantii qisadan waxay dhacday 2019kii bishii 10aad 3 October qisadan waxay ku dhacday gabar iyo aabaheed waa yaab waa imoo gabar iyo aabaheed haa hodane ana idin baraay ninkan waxaa la yiraahdaa magaciisa Abari Salim sawirka aa u jeedin ninkan waxa weeyaan asal ahaan nin Masri ah Masar uu ku dhashay ku soo barbaaray wax ku soo bartay Masar gudaheeda ayaa wuxuu ka qayb galay boxing-ka ama se fair feryahanada wala boxing-ka fair-ka waa box fair waa feryahanada sida Maxamed Cali Kalaay oo kale fair boxing-ka ayuu Masar ka dheeli jiray so marar badan ayuu koob qaaday Masar dhexdeeda waaya so marka fursad ayaa wuxuu ka helay Mareykanka oo yaani chance ayaa la siiyay oo lagu yiri kaalay Masar ka imaaw yaani America kaalay imaaw yaani alternative badan ayaan ku siinaynaa sidii marka ayuu yimaaday ahayd Mareykanka wuxuu qaatay tababare dheeri ah ayuu qaatay halkaas ayaa lagu tababaray ahayd muddo badan ayuu joogay asaga markaas iyo xaaskiisa ayuu watay ahayd gabadhiisa koowaad cola halkaas ayuu ku dhalay sawirkeeda u jeedan qaarka kale ma la soo bandhigin I don't know why aan idoo ino wadaa ninkan markaa muddo wuxuu qaadanayay tababarka sala sheegay 4 sano ku dhawaad ayuu qaadanayay tababarka kadib taariikhdu markay ahayd 1991 ayaa wuxuu ka qayb galay boxing-kii ugu horeeyay oo dalkaas magaalada New York ka dhacayo ayuu ka qayb qaatay ahayd ma uusan ku guuleysan nasiib laakiin 1992 markay taariikhdu ahayd ayaa wuxuu ku guuleystay suunka oo dahabiga beltiga ayuu qaatay oo boxing-ka kulli waa daawanaa sa Johnson oo kale labaduba beltay wataan kii kandila kan kiisa iyo kiisa labo isku qaada saas camal waay okay I hope ina fahmaysaan saa wuxuu sharaxayo 1992 ayaa wuxuu qaatay butuuladii amase uu ka badiyay adi belted gold ah ayuu saas ku qaatay ahayd maalinkii kadib ayaa wuxuu noqday yacni trending ayuu galay ahayd ninkii ugu horeeyay oo Masar ah oo Mareykanka ka dheelo oo haddana isaga oo yacni Carab ah oo Masri ah oo ka dheela dalkaas Mareykanka ku guuleystay butuulada boxing-ka oo caalamiga ah taas koowe ahayd mar labaadka haddana wuxuu qaatay ahayd uu dheelay mar labaad uu guusha qaatay 1996 markay taariikhdu ahayd ayuu dheelay ayuu ku guuleystay dheeshii labaad yacni 92 ilaa 96 laba jeer kaluu dheelay laakiin ma uusan ku guuleysanin ahayd laakiin 96-kii ayuu ku guuleystay oo uu qaatay beltigii okay saas ayaa marka wuxuu ku noqday nijim caalami ah yacni oo qaybta boxing-ka ah ayuu ku noqday ahayd laakiin sida la sheegay 1996-kii ninkii asaga dhigiisa ahaa oo ay boxing-ka wada dheelayeen ayaa markii boxing-ka la ismay weydaarsan ilaa labadan qof waa la dheelayaa laba kala xanaaqan camal waay jugtaada isku qab okay ninkii marka dhigiisa ahaa ee la dheelayay ayaa meeshi dhexdeeda boxing-ka ay ku dheelayeen dhexdeeda ayuu ku suuxay ahayd isla markiiba ambulance ayaa daftay laba maalmood
ayuu ku jiray dhaqtarka labadii maalmood kadib oo ninkii sidaas ayuu ku dhintay masaba uu ku geeriyooday. Okay, ninkan marka Abaari Saalim wuuna guuleystay, ninkiina waa dhintay. Laakiin mar waqti xaadirkii qadiyad laguma furin, oo de waxaan dheel waaye, dheel waaye, waa la dheelayaa. Kan soo galaya ee labada qof isla dheela way ogyihiin, ama in yani lagu jugta lagaa sura lagu garaacay, ama in nafta lagu dhaafinay, labadaba dadku diyaaray u yihiin, because waa la ogyahay meeqa qof ee kaameradu qabataa meeshaas ku dhex dhinto, amase qaar paralyze ku dhaca xataa waa aragnaa. Soo maa hadda arkin ama maqalna way jiraan raadi waad kaheli youtubeka xataa. Almuhim 96-kii ayuu marka ninkan markii ninkii dhiiggiisa ahay oo la dheelaayay uu dhintay ayuu iska fadhiistay. Sidaas laba suun oo beelta ah ayuu ku haystay ahayd. 2005-tii marka ayuu si rasmi ah yiri bas waaye, aniga waa ka baxaya. Kadib wuxuu ka shaqaysanayay taksiga ayuu wadaayay ahayd, taxi driver iska nooday. Halkaas ayuu magaalada New York iska deganaa, dib beledku geeskiisa kaga jiray. Laakiin markii taariikhdu ahayd 2019-kii, inta aanan gaarin, gabar uu ugu dhalatay dalkaas New York oo magaceeda la yiraahdo Cole, Cole sawirkeeda waa u jeedin, ayaa Cole horto saa u fahanno ama saa u baranno, halkaas ayay ku dhalatay, wax ku soo baratay, guur nin ayay guursatay ayadana Masri ahay. Muddo 2 sano markay isqabeen, yacni calaf baa dhamaaday, awlaadna meesha ma aysan jirin, sidii ayaa waxay ku noqotay divorce. Kadib aabaheed ayay iskala nooleed, aabihii hooyadeedna sida la sheegay ma wada noola, marka Cole aabihiid ayay la nooleeday ahayd. Gabadhan marka Cole ninkan wuxuu Masar ku soo noqday 2019-kii bishii 9-aad, 24-kii ayuu Masar ka soo degay. 2019-kii bishii 10-aad, 3-deedina Gabadhiisa ayaa waxaa laga helay xadiiqad amase park ku yaala parkeeda magaalada New York, maidkeeda, yacni maid ku jira box, wax box oo kale lagu dhex riday oo ah awraaq shajarka geedaha caleemahooda qalalay oo soo dhaca, because waqtiyada winterka ah geeduhu way daataa, caleema way caleema ritaan saa ognahaybo. Halkaas markaa nin xadiiqadaas iska socday oo puppies yar watay, puppieskii marka wuxuu ku ordayaa maidka dhinaciisa. Ninka puppieska wuxuu ku orday markuu fiiriyay wax yaalo waay. Markuu u tagay uu waraaqadii kor qaadayna wuxuu arkay waxaan inuu yahay maid gabar waliba xijaaban, yacni waqti xaadirkaas qamaar madaxa ugu duubaya, yacni qamaarku waa ka halaabsan yahay oo sidii la rabayda saadaan u shareeran oo kalma u shareerna, laakiin at least qamaar madaxa waa ugu duubnaa. Isla markiiba police ayaa la wacay. Poliski markuu qaaday meydkiida oo la baaray, ilaa sakana lagu ogaanay qofkan qofka uu yahay, waxaa la ogaaday ninkan gabadhan inuu dhalay ninkii ciyaaryahanka ahaa Abaari Saalim, inuu dhalay gabadhan meydkiida laga helay parkiga. Okay, asagana saa idiin sheegay bishii 9-aad 2024-kii Masar ka degay, bishii 10-aad 3-deedana meydka gabadha ayaa la helay. Okay, waxaa marka isla markiiba lagu soo post gareeyay New York Post iyo Daily Mail oo laga leeyahay dalkaas Mareykanka. Sawirada labada gees aad uga jeedin aa idiin soo dhigay waaye postiga ay ku soo post gareeyeen. Waxaa la yiri marka asaga muddadaas gudaheeda dad ilaa Instagram ay jiro, tweets ay jirto, dadka caanka iyo dadka normalkaba ay isticmaalaan, ninkan marka wuxuu ku soo post gareeyay oo gabadheedu waa xiisay Masar ay imaaday, xataa intuu transitka soo ahay uu soo posti gareynay. Markii la ogaaday inuu asaga dhalay, asagana uu baxay marka tweetskiisi waxyaabaa la sii fiiriyey, yacni nin jilaayo oo kale inuu gabadhiisi u xiisay, gabadhiisi misgareey, gabadhiisi uu rabo ayuu ku soo qoraayay ahayd. Isla markii marka ninkana Masar uu joogaa fiiriya, asalkiisu Masar waaye, Masri waaye, Masarna uu yimaaday, laakiin wuxuu wataa passport American ah, because citizenkii uu batishtay. Isla markiiba Masara laga qaaday, waxaa lagu celiyay Mareykanka asaga oo lagu eedeynayo dilka gabadhiisa. Taas marka waxay sababtay in dib loo furo faylkii ninkii dhimanayay 1996-dii, ninkii meesha boxinga dhexdeeda ku dhintay oo yacni intuu ku miyirbeelay la qaaday hospitaalka la geeyay 2 beri kadibna dhintay, oo markii ahaan faylkiisa lagu xiray inay tahay tan ciyaar dee
qofkan loo raacan karin dambi sababta ay waa ciyaar waa qofka markuu ciyaarta soo galayaan ee meesha goobta ciyaarta wax walba diyaar u yahay in jufta laga sunno diyaar u yahay inuu guuleysana diyaar u yahay inuu dhintana diyaar yani saddexda soo qofku wuu yaqiinsan yahay laakiin faylkii 96-kii la xiray ayaa dib loo furay oo la yiri ninkan amuu kas u dilay ninkaas oo yacni meelo halis ah oo ku dhuftay oo ninkani ugu talagalay inuu ninkan dilo ma dhici karto yacni maybe oo kale macquul waa dhici kartaa camal ayaa loo furay faylkii laba fayl ayuu marka ninkii saas hadda loogu heysta ilaa iyo haddana maxkamadeyntiisu way socotaa inkastoo private laga dhigay I don't know why laakiin adii daawada saa u aragtaa because ani run ahaantii qisadan qadiyadani fakra igelis oo ah okay kaba soo qaad gabadhiisa uu dilay reasonku uu dilay maxay tahay ma laga yaaba inay jilleen tahay okay masar uu tagay waana masri asalkiisa waa la soo qaaday waa lagu soo tarxay waxaa lagu soo tarxilay maraykanka taas kaba soo tag gabadhiisa inuu dilay waa dhici kartaa oo sida la sheegayo gabadhiisa markii la soo furay kadibo yacni calaaqada amase xiriirka aabe iyo gabadhiisa ma aysan wanaagsanayn oo sidas gabadha dadkii u dhadhowaa ay sheegay saaxiib camal friendskeeda camal inay yacni aabaheed mar walba uu dhibsan jiray oo yacni carabiya labadaana waa isdiidaa waa la dhihi karaa laakiin faylka 96-kii ahaa oo qofkan boxing-ka dhexdeeda uu ku dhintay reasonka mar labaad loo furaayo adiga daawaday ra'yigaaga iiga soo dhiibo sababtoo ah yacni arano reasonka keenaya in la furo fayl la xiray oo haddana meel boxing dhexdeeda ku aheyd oo cayaar ah oo qof waliba oo kasoo qayb galay uu ogyahay saddexdaas inuu dhinto in la jukeynayo inuu guuleysto saddexdaas buu qofka uu kusoo talagalayo in dib loo furo maxaa keenaya kolay ra'yigiina qaybta commentiga kusugi doona qaybta commentiga iigu soo sheeg I hope qisadan inaad bal ra'yi fiican aa ka keentaan waakaas intaasaa idinkaga tagaya waana walaashin hodan I hope in idin cajibsa qisadan like fara badanna saara subscribe badanna saara siini share garee family asxaabtaada la wadaag waana walaashin hodan intaan ka kulmano waxa idinkaga tagaya fi amaanillah.